Thank you.
السلام عليكم تعالى وبركاته عنده كدي لبوك سيني كسو دوادا تاوديا شيدا قيمي يقاهي حضره يعني كستا جوكتان ساحن تي في تي في عالمي جي مالك بناني ساحن تي في أنا أيان لحج إسماعيل أو أهلا بد يقبرتين إنا إدين داد يبرنامج كسنين تكبحا بلشدا كبحا sahan TV sidaad u ogeydeen isbuucii la soo dhaafay waxaan isku dul taagnay gobolka Tajuura maantana waxa yeed gelinayna hakad maxay ahaydeenay barnaamijkeenii taxana ahaayeen gobolada Waqooyi iyo gobolada ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti aanu diirad ku saarinay maanta waxa ii amartay rugacda isagu siyaasiya oo xagga culuntana وأمي عبد Abdallah Abdo يو حمانت إلى جوجا محمد علي محمد Gabasse أديركي عمر Gabasse Abdallah Sodo وسودو هاي وراك يا يالي thank you so much عمر Gabasse هذا نمق شو يسوق وخط تلفونك كجرا عمر Sodo مرحبا شكرا وان سودو goob walba iyo goob kastaba ku xidhnaa oo telefishinka caalamiga ah Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV waatay assalamu alaykum waxa ilaahay ku soo dhawaada TV ga caalamiga AS madaxa banaan Sahan TV sidaagoodo ogsoontihiin Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan in kasoo maxay haydeenay hatta aan joogno kusoo biiray arrimo badan oo taabsanaya meelo badan oo bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti iyagu aad iyo aad ay uga soo dayrinayaan cabashadooduna ay aad iyo aad uga muujinayaan baraha bulshada haday tahay Facebook, haday tahay Instagram, ya haday tahay Twitter-ka. Maanta waxaan aan isku eegi doonaa inaan yar dul joogsano arrimahan lagu haysto Cali Maxamed Gabasse isagoo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ee jaalka dhexe ee Gabood Cali Maxamed Cali Gabasse oo isagu dhalinyar ka mid ahaa ciidanka JR Tairadin ambaxan ay loo yaqaano ilaalada madaxtooyada oo madax u yahay Colonel Maxamed Jaamac maxamantana la jooga adeerkii Umar Gabasse sidoo oo kale waxa isir du taagi doonaa arrimaha iyagu maanta ka todobaadadii na soo dhaafay Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo biiray marka ugu horeysa waxaan weydiisan doonaa intaanan u gudagelin barnaamijkeena maxay haydeenay faray technicianka maxay haydeenay iyo Sahan TV in ay insha Allah ay noso saran video ga arabo inaan daawataan ma imaqashaan hadii aad farsamo yaqaanada aad maqlaysaa
Bonjour, je m'appelle Ali Dahan. Je suis le président fondateur de l'Union des Africains du Québec, l'Ami solidaire de l'Afrique, et président de Partisans de la paix dans la justice pour tous les Djiboutiens. Et je viens aujourd'hui à Ottawa pour décerner trois prix Rosa Parks à trois héros de notre nation. Le lieutenant Fouad Youssef Ali qui est en prison, le capitaine Omar Ali Hassan qui était aussi ex-commandant de la BIR et la sergente Dera Issa Dehou. Donc nous les félicitons pour ce prix prestigieux de Rosa Parks. Oui, cette plaque est le prix Rosa Parks. C'est en l'honneur de Rosa Parks à la journée internationale Nelson Mandela que l'Union des Africains du Québec et l'Ami solidaire de l'Afrique, les partisans de la paix et de la justice pour tous les Djiboutiens et l'Université Nelson Mandela en Haïti ont décidé de décerner le prix Rosa Parks pour Fouad Youssef Ali, l'héros national et l'ambassadeur de nos jeunesses qui est propice dans les geôles du tyran Guélé. Et nous espérons qu'il sortira de sa prison et que le dictateur Guélé le remplacera pour être là dans la prison. Cette plaque de prix Rosa Parks est décerné au capitaine Omar Ali Hassan, ex-commandant du BIR, qui est un des premiers officiers qui a démissionné en solidarité avec l'héros national, le lieutenant Fouad Youssef Ali, qui a eu le courage de ses opinions et qui a dénoncé le dictateur Guélé. Donc, le partisan de la paix dans la justice pour tous les Djiboutiens, l'Union des Africains du Québec, Army Soldats de l'Afrique, l'Université Nelson Mandela en Haïti, lui décerne ses plaques pour honorer tout ce qu'il a fait pour la nation djiboutienne, le pays de la Corne de l'Afrique et le pays du bassin de la mer Rouge. Merci. intan ay idin ku soo calaynay dhowr jeer cajaladaas waa cajalad aad iyo aad u muhiiba waxa weeyaana maxay ahayd in gudiga iyadu afrikaanka ee ka dhisan gobolka Quebec ayaa siiyay maxay ahayd in abaalgud lagu magacaabo in halkaas abaalgudkaas Rosa Parks oo iyadu ahayd gobol hargamaaya oo ka mid ahayd dhibaatooyinkii midabka soo ka dhacay Mareykanka biryihii 1940s, 1950s, 1960s, waxa ay maanta u garteen in ay Fouad Youssef Ali, Sergeant Deqa Issa Tuhur, iyo Omar Ali Hassan, Commandant Omar Ali Hassan, in ay siiyaan een abaalgudkaas ay ku magacaabaan halkaas dunyada oo dhan aan ogeysiiyaan dhibaatooyinka ay moogtahay ay ku jiraan shacabka jamhuuriyadda Djibouti hadday tahay ciidankeena hadday tahay shacabka jamhuuriyadda Djibouti maanta taliska jamhuuriyadda Djibouti ka dhisa uu ku hayo shacabkaas sidoo kale waxaan rabaa anigu aan jeclaystay inuu dhalinyar ninka yar dhalinyarta isagu jeelka jamhuuriyadda Djibouti ku jira Cali Maxamed Gabasse isaguna xaq darajalka ugu jira oo aan leenahay in isagana xoriyadiisa loo soo celiyo isagana waxaan leenahay inuu halkaa uu ku magacaaban yahay waxaan kaloo aan rabaa inaan idiin sheegno in maxay ahayd in Djibouti la isku dayay bishii 18-keedii Sebtembar ee na dhaaftay in ay shacabka jamhuuriyadda Djibouti ay iyaguna wadadaha wadooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda Djibouti ay u soo baxaan iyagoo doonaya inay muujiyaan diidmada ay diidayaan in uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geela marshaana isku soo sharxo talada madaxtooyada taasoo suurtagal weyday oo ciidankii jamhuuriyadda Djibouti haday military tahay haday
بوليس كتهاي هنداي تهاي جندر مريجا دبدي وسود دريرين الشعب كن وجدن إن برنامج حاكم مجيان ديد مدودا يدون أقولنا إن لو أكل هذاي نمن يجو أيضا كمدها عطون كمدها ودن يروح دبدي الله صار صاري وليجري واحد مجسان تاجرو إن أحسن مدحونا جمهورية جيبوتي يجنا أيضا إلى لينين بوليسان إلى لينين برنامج حسن الله أكل هذاي أنا شعب جمهورية جيبوتي لو أكلانين أي عدين السحال كاس إن يجو عبران في كل كوا جديد مدى وحن قصوا نقول إن برنامج كيمياء ما انتحل كان عنو إما الناي مركو هو رئيسو حان لا هي ولا لها يجو قصوا قيب قلي برنامج كان قصوا جوابي عزمت دي دوادي سلام إنا أدي أدبادو ما تنتين عمر قبصي وحتى هاي علي محمد قبص عدير كيبات هاي مركو قوه رسو حرامنا شعك بجمهوريد جبوتي إنا أدو قيحديد آدن وشكتيد ما هي ركاير لغو هايستا وطاسع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيالي ما يمغل إذا سيفي عام سيفي عام بلغو مغلا كسو ها كلك أوا يوسف محمد علي قبص ويان علي محمد قبص ما هو يوسف محمد علي قبص وحال قبتي 28 جوان 2020 وحان جوغرام أنت كنت لحقشه كلك وحال لغو قبتي عن قران لاي ولي ما عدوبة وحال لغو قبتي وحال لغو دلي ولي وحو يعني لقرن المجرد ولا أبوكا كيس ما هستو ولا جيش ما واحد مجرد صدق بلاد وقصر هذا واحد لقوا هستو ما قرني وما شيء قرني واحد ما قرني ودي واحد لقوا هستو مجرد تام كل أوران كريا واحد لقوا هستو مجرد تو يوسف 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 إسحاق مركي سيورة محوه هنجري محوه جبوت محوك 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 شقي هنجري شقادي شو هو رأسي وقادر كان سافد جويتان وحوج جرابة وقادر وحوج جرابة سافد جويتان كده لبا شقادي شو هو رأسي وانتان وقادر وبكان بالله قره وكو جري شقادي كلام واحد مركا دولتو مرنا ما ما مش هيك الصور دبا معايا هيدني وح كوا هاي يوسف مرنا مع دينيس مع دينيس معايا دولتو نلاه واحد دات كواح عنكم مقلنا لو بلو بلا مشاهر بوها kolku masahar mashahar kiisu wadiistay ninkii la raado maxaan ku raay Ibrahim Ismaeil maftaax abu ku dhuftey kolkaana uu iska celiyay kiira kolkaas la dilay wala dilay waroogayna si xun ba loo galay waxa la geeyay SDS tan maraha waa lagu dilay haddana dib ba loo xuliyay gaba maxaan ku gaadir Republican hadda waxa la geeyay gabood kolka wax sabab ah dadkan ka maqleen raadiyo buka waxbu u diray wax haasil wax proof lama leh ma ahayn ba waraajo bokaa iyo facebook iyo war ah shaqadiisi ma ahayn ba kira shaqad inay pas sur facebook ma kuma jiro ba page bu leh laakiin ina rien kolka wax noocad ma jirto wali wan doonayaa cadaalad da jirto ba tribunal kii ba magarnay ba waxa lagu haysto tribunal kii ba ina fiix compliqué de mahalla sugay kolka way tahay Abdallah adigu waxa tahay siyaasada jamhuuriyadda Djibouti nimanka ugu horeeyay waxa tahay lagu moogtay eedeeyay baan loo sameeyay shirqool oo la yiri Freed Cat Committee-hiin dibatooyinka ugu horeeyay ka soo gaadhay in shaqadaadii aad weeyso in jeelka lagu dhigo maxaa hadda maanta aad ku oran kartaa arrinka maanta reerka soo food saartay dibatooyinka waxay haydeenay ana ogeyn reerki wax sababta lagu xiray sababta lagu haysto cidna ay siinay jawaab maxaad ku oran kartaa horta waxaan ka yar jawaabaya ayallo wiilka maxamed cali gabasse baan ka yar jawaabaya wiilka yar waxa lagu haystaa waa qoomiyadu ka dhashay baa lagu haystaa waxay noqotay ciidanka garda bulkaanku wuxuu noqday ciidan qoys aan waxaan u dhahaa waa milishe weeyaan ciidan madii way ka tageen formation militaire male ninka meesha haystay badawga ah waxa weeyaan in kar waa lagu dilay meesha waxa lagu haystaa sawirada dirta iyo iyaga intay kamarada ka qaadeen iyo suuqa tageen soo sawireen halkee hubka haystaan horta hubka ruu sawirayo ay ka qarinayaan ummada ma mareeka baa noqday sawirashan maxay haystaan wakalashikow ee afar saas oo haystaan muxuu sawir karaa marka qolal lagu haystaa way dileen si kastaba u galeen mishaarkiisu unbuu wadiistay waxa ilmaha yar loo dilayo qolana waa lagu haystaa gaar Republican-ku wuxuu noqday meel ma taqaana qoys reer baa iskale waa qoys weeyaan taa baa kaga baxaya inaa ka yarna haddii sii deen waayaan inaa Cumar Geele
يا أذكى خضراء لقوا كي خجل دونا توقفوا طلبات وح أنت أرنتي الجلين أنا هو حنكا هنجر موبيل ديركتور كتبتي فينانس شرقول بيسمى إسماعيل عمر قيلة ومضى أولي ولي وما نشيجين شرقول بيسمى وح وين حاسد بيقول نقدني وحناها مليون قادني جيبوتي وقارك استودين جربناها شرقول بيسمى يي والي حري قبيجي شقده دي بالجي عيري وحال على المحكمة دي مركز وهو يقول استي إنه لعبت يد كفرستو يدمعي وما وكير نكا أنت وحكم بدل ما مسين كرو ده كان هاي جبهه مركز وحه وشقديسة وانين حواشية وانين مقرنا يصدمير لهين وانين حويانا استوى وحكي سكدم بيا تكلوا وحنا كود دريا عن هينا إنفورماسيون عدانا هينا إلى كون قف لكن حدود جيبوتي أو قويس كإسماعيل عمر جليهين يسلام تو قبوا إن كانن أو ورقدها الله لسي كارك يفرح لقى قضيو إلو يعدي جوان ذلك نفرو كبحي دبدي الحضور يا إن الجلان حافظا فنداسون يوجي أو كت على دمرجو ذلك فرو كبحي وما در جيبوتي هدي ذلك وجاري ويان ذلك وحالورن دونا يا ذلك له يا ذلك له يا دجلان جري يا إيمان دوتا هندان نيكلس كقبو وايو نيكاني متقانا ومرسنير دالكان هو إي بي اي وحاويان أرمي لا يراوح أرمي لا يراوح وجفتوا وحاويان وميليشيا وحاويان درقة هايستان أركيسا وإنا فرماسيون لهين دالكان هو بابي مركا أنوغو صدح سنة عدبنا ونيكاني عدبي شقانا هو إي دي دالكان عنك شقاي أنا إنتان فرديو غردان وحان حرنا بلي أشان عشان حرنا وحان لا حرنا أدق إلى هاي هدايا إلى أون حارستي عوالة جيلة ونيك يقول رجع أن أركي نم تقانا مسكحلة نم تقانا فريدة نم تقانا غير همنا وضد كمرك الوجود الجيل ك ورمضان بعين كقبل جري عسكرته والله نرش شيء ده نين اللي بده ما أرد نكاسي وحها نين لا يابوا مرك بليش عشان الله حرنا ونكاس الحلقة عشان قصة وبرتي إسماعيل عمر جيلا وسيم شرقول أوكي عبد الله ويا عبد الله آد يا آد بعدما أنتي إن عمر إن وحربا إن الشعب الجمهوري الجيبوتي قد إنجر وش جرن جردا الشرعية وصام ري يوسف ومحي هيدني واحد ما أعرف محي هيدني حاكم مورجوك سدي إن ما ننتي لحده لقبتي سيدي الله حري إنا جرن جردا دوير شكتيد وعن كلون كاعد سنة ينا دو شكتيد محايا هيداني شعبك الجمهوري دو جبوتي إنا دقي سنة إسا نقا دقي سنة إسا تي فيغا goob walba iyo goob kastaba ku xidhnaa telefishinka caalamiga ah Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV
هذه أتبان إذن كرر اللي قلنا هنا دكتور كاير عمر قبسي هدية ما هي مغشاة وأنا كم غلي ها هدية ولا لو نقص على كرسيت تاريخ دي قامنيت هاي هيدني يوسف ها وأنا كوش رجع جيج لما جين بانكوري جيج واحد تربنال لتجي وجيج لك مجرتو أيه. مر لبنا دختر مر كريا لجي ليش إلى يتي دكتوري مدحا مدحا بلقاها استا دختر كنا وحسية انتو بربارين با كنين كلمة انبوسية أيه. مدح سيف علامة ايقين و دختر اقوى و محام كورا هذا قبوت بلغو سعودي sinon il est marié il est père d'une petite fille et ses parents sont toujours en vie alhamdulillah وحد خصوصاً يا مر عن وضع هذا اللي أهل كيسة إن اللي يري هذا أبي وحنوصاً يا وركم حاجة جرا ما الحمد لله ما حنوصاً أبي ما حنوصاً وفي عف ما دي وعف ما دي أبي ما حنوصاً وحلا الشيء يا إن معي هيدني أبو دلي يرن مديسي هانين معي هيدني أدو فرفرعون كان شقين جري جمهورية جيبوتي لنعيب بدن أبو ما أنت معاي هيدني دولة جمهورية جيبوتي ما هو عايكو تلمع ميسا وإنو يهي نين سياسة كجرة واسدي أبو سيو أركان أبو جمهورية جيبوتي وحنك هذا يا يوسف أبيه وكجري سياسة وكجري معارض وكجري لكن واحد سؤالدان وكبحي مدو إميكا يعني مدو بدن وكبحي واحد سياسة واحد سياسة واحد واحد فرق وهي سمجر تيميكا marka abu siyaasadi waa ka baxay ma u maleyn kareysaa maxay haydanay anagoo ku garanayna taliska jamhuuriyadda jabuuti inuu mar walba yahay talis ka daba taga maxay haydanay arimaha ay ka soo kala ma u maleynaysaa in arimo la xiriirda oo salka ku haysa abu siyaasadu ku jirjiray iyo mucaaradnimadiisa daraadi in maanta loo haysan karo yarkiisa والله يا لي الله أعلم وكان يروح على جوها السولي وحنقال لنا هاي بعدين لا يس سيدات يتبصرون إنك شقي سنة مر مركريا أو أنت لجرع أو لديلو أو ل لجيو جبود وفجأة سنة هاي على جوها السنة قرال لنا هاي ما إلى هم بقرني أنا ما قرن كري والله أتبعد ما أتسنتهاي عبد الله وادم رشا Abdallah waad maqashaa adigoo oo moogtahay arimahay ka soo kalana lagu soo geystay jeelkana lagu dhigay dhahay waxaad ku arabka ku dhifatay inaad kala soo kulantay nin isaga waxay haydanay loo maleeynaayo in dawladda jamhuuriyadda Jabuuti taliska maanta jooga in ay ka dambeeyeen markay jeelka dhigeen geeridiisii inay ka dambeeyeen ku geeriyooday shacabka jamhuuriyadda Jabuuti jeelka saasa loo dhigaya ويكون جيريوني أن اختار تيار أوفي على مجنيو لما وري السنة يو موبتاي لما ورنا يو دت كيد على عاية دلي إن حلو ما شيء جيل جدا مركا وعن كويدينا يا أديك عبد الله محادو ملاين الس مانتا شريعهان جبوتي إن هدية دو فيرستيد محاك جرا شريعهان جبوتي ما شريع شقينا يو أول أمين كريا ما هو ملايين السادولة الجمهورية الجبوتية ما أنت دولة الأوران هي سحرال يا حق عدتك موتة وحكمتها. هرتوا محن أيام له حق كذا عدنا يا أذاك خدري حي دولة دنو معمولة هي هرتا أنا فنكشن با ماشي دولة مجرتو وعدتك وين هرتا تاجرتان وعدت ولا عيال السوق وحماش الجوجا حكم قاسي كسب بحدا جارديان جارديان جمت قنا واسقة بوليس واسقة جيش هو أسرع واحد كسبه وأسرع موقته مركا واحد أركيس عدد دلهم لغو حريه لكن دلهم واحد إسبادي وما درج بوتيبا إسبادي يك هكا أموسن هندي كعان ما تنكني وريج كوشة قال بده بقرا قفة لقى يعني حدودنا أو دلاد الأفرنتير لقى يعني مقارنة بويس كأي إسلانتي سي أسرع يهين لغو دري قدر ببكانجا ما قررنا يسحب كاسة ترينج واحد بوسسي سمال لان واحد كوجران مركا كم كرسونو إذا مديسا مركا ده ضم بوكانا واحد كوجر قرر بمكانة سو الدفاع عن مركا كم كي قف عن كوشي جينا وكلنا سديت بقوله رجع يلا بقوله دمر وكاني فندا فنداسيو يوجي بال بالدجيني يا موقتاي
marka waxa weeyaan dalkan uu ka farabaxay meeshan dowlad ma jirto anigu uma haystaba dowlad inay yihiin waa dad vayu weeyaan meeshan dowlad ma jirto haddii dowlad jirto cadaalad bay iman lahayd waxaad arkaysaa inaad magaraysaa la dilayo ee la dilay ee feeraalay ee magaraysa dhiigaya ee jeelka lagu deenaya inuu cumar geele kama harayno adduunka ka hari mayno maxkamadaha adduunka marin doonaa xaquuqa insaanka halkuu ka galay wax la saamixiyo waxan ma jirayso waan dabagalaynaa waxa weeyaan ninkan ummad badan ilaa gacmihiisa dhiig baa ku jira marka dalkani dowladnimo uu ka baxay ayaalow haddii doonaysa ummadda la joojina ritaan wayna ritaan haddii kale meesha dowlad ma jirto waayahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaad nagaga socotaan tv-ga caalamiga ee sahan tv walaalahayow inkastoo maxay haydanay aan yar yeelanay in yaroo maxay haydanay technical problem xagga technicalka aad iyo aad baan idinka moogta cudur daaranaynaa in aad moogtahay aan insha allah umalaynayo inaan arrimaha inkaas oo kale ay nugu dhicdan waxaa leeyahay waxaad nagala socotaan tv-ga caalamiga ee sahan tv anigoo ayada daynaya waxaan ku suganahay magaalada ottawa ee canada waxaa ila joogaa cabdalle oo isagu ku sugan san francisco caarada maraykanka waxaa nala joogaa cumar gabasse oo isagu maxaadana ku sugan waddanka denmark waxaan leeyahay dadka iyagu maxay haydanay cumarow maanta idinla hadlaya idinkanile maxay haydanay jeelku ku jira haddayba jiraan haddayba jiraanba dad inala hadlaya cumarow miyay sheegayaan miyayna odhanayaan yarkiina maxay haydanay waa soo daynaynaa amba ma soo daynayno maxay idin leeyihiin maxayna idinku xanducaanayaan waxba waxa la leeyahay ma jirto taasi weyaan tuti blokeda c'est ça le probleme waa ninkaas haddaan haynoba ninkaas waxaasaa lagu haystaa kolka avocat défense pour dans le monde entier défense buu waxaynayaa kolka il prépare le dossier laakiin waxaasi ma jirto waxa lagu haysto waase c'est le silence total le mutisme waxaasaa qaladan iyo bini aadam intaa la dilo oo shaqadiisii laga eriyo gudaha gabood la dhigo oo waxba wax bilaa macna wa cajiib weyaan taasaan wali wax noocaad ma jirto ayaalo waa kuu sheegay miya anagoo scope maxay haydanay beryahan dambe in maxay haydanay arrimaha jamhuuriyadda jabuuti ay salka ku hayaan arrimo maxay haydanay qabiil la halmaara miyaan ilanku sheegay qoomiyadiisa uu kasoo jeeda daraaddeed uu yahay qoomiyadda cafarta wax cankaasoo kale ma maqasheen qof ma ka maqasheen dowladda dad ka mid a may taas ma maqala hadalku badan yahay dadku hadal oo bilaa maxaan ku rahdaa bilaa bruof a inaan ku hadlo ma rabo laakiin dad waxay leeyihiin waa fatxiya bokaaco radio bokaaco oo taswiir buu u diray oo waxeeyey de wax bruof le maahin taas fonkiisi waa la barbay waxba lagama hel do waa wax la iska abuuray weeyaan laakiin arrinta ugu horreysa waa mashaharkiisi kolku waydiisoon baa la arrinta bilaabday dagaalkii iyo intaa la dilay laba bilood mishaahara oo ninku xaas buu leeyahay caruur buu leeyahay donk arrintu kolkaas ay bilaabday laakiin wax cadaan kuu sheegi karayo maanta oo aan qaanuuniyan oo ninkaasi waxaasaa lagu haystaa oo nin gabood la geynayo kol in wax lagu haysto laakiin ma jirto avocasi war uma hayo jugena wuxuu ku leeyahay sinafia complique maxaa la waxayn kolka cadaalad daro weeyaan cadaalad ma jirta ka dhigan tahay kolka waa ceeb dowlad bay isku sheegayaan wax cadaalad yar inay jirto weeyaan wax ma jirto wax cadaalad la yiraahdo taas weyaan cadaalad darada dadka oo dhan haysata weyaan waayahay sida aad u sheegtay haddii aan kula fahmay yarkaa yari yar iska shaqaysanayay reerkiisii carruurtiisa 18 sano iska shaqaysanayay ciidanka ku jiray ciidanka xalkuu kaga jiray marka daraj ahaan la eego xaguu kaga jiray sergent ba umalaynaya sergent buu ahaa okay sergent miya maxay haydanay intii uu shaqaynayay aduu aad og tahay in maxay haydanay uu shaqadiisa hamba de nin shaqadiisa saan u qabsanayn ama hadduu yahay nin maxay haydanay dee la odhan karo maaha nin maxay haydanay u qalma
inuu ka shaqeeyo ilaalada madaxtooyada oo iyagu uu ka shaqeeyo inay ilaaliyaan madaxweynaha iyo qoyskiisa mar la sheegay marnaba may waxaas ma jirto haddii lagu hayso shaqadiisii wadaa wala joojin lahaa waa ninka askari buu ahaa askartuna waa maxaan ku raadaa nin askari hadduu shaqeyso waxba wax kala qabsanaya ma arki laakiin waxaas ma jirto wax ma 18 sano waxa qalad uu galay askari ma garanayo aad iyo aad baad u mahadsan tahay cumar waad aragtaan waad maqlaysaa maxay haydanay cabdallah yar 18 sano shaqaysanayay 18 sano marka aad dhulkan aad ka shaqaysid qurbaha joogtid waxaad ku dhowdahay hawgab nin maxay haydanay lacag fiican qaadanaya oo marka maxay haydanay noqonaya nin moogtahay lagu tilmaamo inuu yahay veteran waxa la yidhi nimankii maxay haydanay duqoygii iyagoo ciidanka ka mid ahaa baa la yidhaahdaa oo aad iyo aad baa loo xishmeeya dhulkan in joogno ninku hadduu ciidan yahay maxay sababta keentay maanta cabdallah ow maanta in ciidankeenni la haldhabaalaysto iyagoo oo maxay haydanay 18 sano 20 sano oo dhulkoogii u shaqaynaya oo dhulkoogii jecel in maanta la haldhabaalaysto kolba mid oo la iska xidho jeelalka la dhigo ay jeelalkana ay ku bukoodaan ay ku soo gaadhaan maxay haydanay dhibaatooyin badan ay qaarkood jeelalkii maanta sida maxay haydanay labaalaha duuliye ee fuad yuusuf ka maqlaynay baraha bulshada facebooka ay samira jaamaca ay lahayd in cunto jooji siiyo moogta ay dhibaatooyin ay maanta maxay haydanay laga dayrinayo maxaa keenay waqtigan xaadirka ee maanta jumhuuriyadda jabuuti ay ku sugan tahay waqti isbeddel iyo waqti kala guura ay tahay iyada oo madaxweynahan maanta jooga uu shaqaynayay 20 sano ay shacabka jumhuuriyadda jabuutina naawulayeen ay islahayeen waxaa maanta iman doonta maxay haydanay ama iman doona madaxweyne aan anagu doorano 20 sano uu moogtahay isaguna banayn doona waxa u egtahay inuu leeyahy waa soo noqonaya shacabka jumhuuriyadda jabuuti maxaad faraysa adigu ka cabdallah ahaan ood leedahay war ciidankii dhibtan baa haysata sidan baa loo haldhabaalaysanayaa waa nimankii maanta maxay haydanay xoogga dalka ee anagu odhan lahayn waxay la daaficaan waddankuun daba joogsan lahayn iyagu ileen xalka horay joogaan cadowga iyaga aa moogtahay naga hor jooga xabaddu iyagay ku dhacdaa annaga naguma dhacayso haddiina lasoo weeraro iyaga naftooda noo huraya annaga waddankana wad u huraya maxaad cabdallah oo aad leedahay shacabka jumhuuriyadda jabuuti horta waxaan ku xasuusinayaa ayaanleh dalkan jabuuti lagu sheegayo waxay baaba'day 1999kii marka loo dhiibay nin cawaana oo cilmi lahayn oo waxba garanayn oo vayuuga marka loo dhiibay meesha in dalku baaba'ay waa kow waxba adiga kaama qarsoo waxaad arkaysaa ciidamada ragga haysta eeg inaad dowladnimada waa waxaad ku garanaysaa bal waxaad eegtaa waxaan dowladda ku jiray militeerka dhulka haystaa zero waa analfabet qolay ku yimaadeen dowladda waxba kama dhic dowlad ma rabaan waa adugu waxaan u bixiyo waa inuu cumar geele odayga khadra waa warlord kuwana waa militia markaa dowladnimo meesha jirto oo dowladnimo waan ka baxnay markaa gaba waxuu keligii uu qabay maaha waxa weeyaan ciyaalkay baadhaan waxaa lagu oranayaa waxbaa samaysay laga lacunaya gaadar republikaanka waxaa ku sameynay waa baarnay inamo badan oo yaryar oo da'diisa yaa mishaarka uga lacunaa inta laga yiraa waxbaa sidii baad samaysay iyaa magaraysan 3 bilood mishaarka uga ma arkaan waa nin baadiyaha meesha waxa haysta waxaas ku nool yahay naga soo tallaabay xuduudda somaliland wuxuu bartay male waxaa lagu leeyahay waa kolonel gaadar republikaan wuxuu dad laaya waxaa jira dadkii u laayay yaa maanta dowladda ku jirasgelo abaalgud looga dhigay magaraysa san criminal taa waa kow talabaad waxaan kuu sheegayaa 2013kii ismaaciil cumar geele markii iyo santa ka badisay ay u tegeen guddidu u tegeen ay yidhaaheen magaraysala fariisteen war wuxuu yidhi anigu shekada iga daayay oo anuu ciidan iyo lacag baan haystaa xoog maad iga qadanaysay afrikada meel yaakhi la iska qaata ma jirto xoog baa lagu kala qaataa wa dawaana xoog isticmaalno wax kalaayay waad mahadsan tahay cabdallah oo isagu kasoo jeeda gobolada waqooyiga obok muwaadin reer jabuutiya nin aad iyo aad moogtahay u hadala cadcad aad baad u mahadsan tahay
عمر Gabasse waxaan rabaa inaan ku waydiyo in maanta waan arkaynaa qoyskiisi Yusuf in maanta maxay ahaydeen ay kurba saaran tahay inay dhibaato weyn soo food saartay waan arkaynaa in aabihii hooyadii walaalihii oo aniga ila soo xiriiray in maxay ahaydeen ay moogtahay kurba saaran tahay ay dhibaato saaran tahay waxa la sheegayaa in uu ku xanuunsanayo jeelka uu ku jiro waxaan rabnaa marka ugu horeysa dhibaatadan isla u saameysay reerkiina familygiina amba qoyska maxay ahaydeen Yuusuf iyo waxaad noo sheegtaa xaaladda caafimaad ee maanta uu ku sugan yahay Yuusuf ama xaaladda caafimaadku wallaahi waa ninku madax haddaa laga haysto waa madax inaan la madaxiisa inaan la eego weeyaan raadiyo inaan la mariyo waxa la waadid waa meel khatar weeyaan madax maarki waa raadiyo inaan la geeyo oo inaan dakhtarba si fiican loo barbaaro baa ahayd waxaa Ismaayil dhicin oo kani yar baa la siiyey oo kalmooya de famigoon way wareysan yihiin de waa kiira c'est la première fois qu'il a été arrêté waxa lagu waxa wuxuu waxay ma jirto waxa ofisiyel lagu sheegay ma jirto kolka difaami ka saga kiira hada la qabto waa wareysan yahay waa yahay waa dhacdaad aad iyo moogtahay oo calool xun waa dhacdaad aad beerkaana maxay haadinay jahwareed iyo warwar ku beereysa waan arki karaa beerka maxay haadin uu ka soo jeedana waxa leenahay ilaahay ay idinka dulqaado dhibaatadaas aamiin aamiin ha waa duceysanaynaa ilaahay dhibaatada aad iga dulqaado waxaan ku weydiinayaa walaalkay Cumar oo waxaan ku weydiinayaa maanta maxay haydeen xaaladda caafimaad ee laga dayrinayay Yuusuf ma waxa weeyeen caafimaad isaga moogtahay ma qof xanuunsan jiray ba mu xanuunsanayay mise waxa weeyi nabaradii iyo dhibaatooyinkii ugu geysteen sida aad soo sheegtay nimanka iyaga SDS2 Xasan Saciid uu xukumo iyo maxay haydeen nimanka maxay haydeen ilaalada jamhuuriga uu xukumo Maxamed Jaamac ma nabaradii buu maanta maxay haydeen ugu xanuunsanaya ha waa nabaradii weeyaan isagu caafimaad qaba waa la geeyay kuwa la dilay 10 qof kolka kulmiida aadanka la dilay oo kolka si xun baa loo galay kolka waa torture weeyaan torturki iyo madaxan kol madaxan baa waxba laga gaarsiiyo marayn dad waa la weeyaan kolka waa ramaradi ma torturka weeyaan faciyad billah waqf bila aadana waqf bila aadana waxa aan ma garanayo dadka adduunka turudu waa mamnuuc yahay bila aadana ma tabsan karti waa bila aadana fi sakhi dadkan ma diinta haysta ma garanayo maxaa wax bila aadana loo tabso ma jirto baa sabab ma jirto bila aadana loo tabso hadduu wuxuu waxay waa la xukumaan laakin de waa ma fahmi karo dadkan baariga waayay faciyad billah waad maqashaan maxay haydeenay Cumar waxa uu idii sheegayaa in maxay haydeenay dhabarada iska soo gaaray jirjirkii loo geystay Yuusuf in ay maanta maxay haydeenay uu maanta u buko uu dhakhtaradana loo ogoleyn una ku jiro jeelka aad ogtihiin la yidhaahdo gabood jeelkaas oo marka la eego shuruucda maxay haydeen jeelka adduunka caalamiga ah aan ku jirin waa jeel maxay haydeen duugoobay waa jeel u dhisay moogtahay gumaysigii faransiiska ilaa haddana wax dayactira waxaana lagu qaban waa jeel maanta maxay qofka gala isagoo caaqaba ka soo baxayn waa jeel qofka gala dhimasho mooyaane wax kale aan moogtahay la gudbanayn waxaa dowladda jamhuuriyadda Jabuuti baaq xagan uga direynaa annagu in aan leenahay waxay ku boorinaynaa in aad xorriyadda u soo celisaan Yuusuf maxay haydeenay Maxamed Cali Gabasse inaad xorriyaddiisa u soo celisaan sidoo kale duuliye Fuad Yuusuf Cali sidoo kale nin wal oo jeelka ugu xayiran ama ugu jira fikirkiisa siyaasiyadeed amba hadduu nin yahay maxay haydeen xaqdarro ugu jira halkaas hadday tahay nimanka maxay haydeen ciidanka waddanka jamhuuriyadda Jabuuti ee mar walba lagu eegayo xaqdarrada iyagoo oo moogtahay loo eeneynayo badankooga in ay yihiin niman maxay haydeen arrimaha taliska ay rabaan
ربين أنا كسهر جدا مركاوي حلنا هاي شعب جمهورية جيبوتي إن أد إن إنتي نبضا وأنقنه لكن أسكت تكتان محاي هيدني يركاير جلك دح جبوت كجرا عبد الله وحن مقلينا ولا صو شيء جيا إن بريهن دمبة ساد عدوك عربك كل فتاي تلسك جمهورية جيبوتي وصو الرصايو دليارو وليه هاي شقاج السينينا dalyara la suka cabsoonayo in ay ka caan ku sameeyaan in ay maxay haydeen ay tooradan ay riidan marka waxa la yiri 300 oo caruur oo dalyara la soo uriyo xirooyin lagu haya oo la yiri inagu waxa laga dhigaya jandaar 300 waxa la oo kale waxa laga dhigay military baan laga dhigaya 300 oo kale police baan laga dhigaya waxana gacanta maanta ku haya dalyaradaas sida la sheegayo generalka zakariye xirooyinkiisa iyo qaar ku jira iyaguna muuqtay ninka kale ee gendarmeriga haysta Zakariye iyo Abdullah Abdi oo isaguna 300 oo dhalinyaro ka soo urursaday wadanka Jamhuuriyadda Djibouti waxaan ognahay 2016kii ficilaynkaas oo kale in lagu dhaqaaqay dhalinyaradaas markii dambe la yiri in ay shaqooyin jirin oo laga fariisiyay maxaad adigu waad sheegtay intii aad ogeyd laakiin maxay adiga taasi ay ku sheegaysaa ay ku cadeynaysaa horta waxaan doonaynaa inaan yaalow inaan runta laga meereysto ma wanaagsano waxa markasta wanaagsan run aan lagu dhaqmo anuu waan ka soo horjeedaa mar qaarka mucaaradka yiraaha waxaan doonaynaa isbeddel nabadaysan warmashan nabadba waa talaabo oo ninkani ma socon xog laga qaadada dadku waa tashadaan amba u daayaan amba inuu xog kaga qaataan weeyaan ciidamadana aad sheegay sida uu soo guranayo waa inta election ku dhaafay markii dambe uu eriyay waa shaqadiisi waxa weeyaan ummadii rajibto dhan baa gaajoonaysa ninkan ma fikirayo ma kuwiisi way cashayeen kuwii rajibto dadkii rajibtina way gaajoonayaan markaas laga soo walwaalaya dowladaha jaarka oo warqadii la siinaya sa u footeeyaan oo aqalalosiyo foundation iyo jeeg u saxdan dalkan uu naga wareegay anaka dalkani uu naga wareegay sa la yeel doono garamayno dadkan sugaya inay timaado inay Ismaaciil Umar ay saa kaga qaataan wax dhici kara ma ninkani waa nin magaalada uu cabsado fuli weeyaan ninkani dadkii waa kuwa ka cila waxa laga haysto ma garayno waxa laga haysta dadkeena wuxuu u ruqseeyay wixii immoral ahaa oo dhan buu ruqseeyay xashiishad shiisha jaad wasakhad wax isbaarar dalyarkii dalkiiba uu baabiyey waxa ninka laga sugayo aanu ma garanay weeyaan talabaad haddii dadkan tashanayaan way ka cala cadaad oo dalkoogan dalkan wuxuu qaarka u saaran yahay ayaa la waa laga wareegaa runtee civil war ma taqaana dulmigu wuxuu keenaa civil war buu keenaa dulmigu civil war buu keenaa dadka la imsa aad keesanayaan dadka ninka waxaan ku kala ku sheegayaa suus ugu duray qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Afarta afar iyo saddex qof oo chef constable la soo magacaabay saddex baa qoomiyadda Afarta waxaan leeyahay qoomiyadda Soomaalidu waxaan shaqo ku maray waa ninka ibliiska ah waxaan sameynayaa si ummadu isugu duro magaraysa marka asaas uu sameeyaa si ummadu isugu hormaadin iyo isugu dhiibo marka wuxuu sameynayaa wax kale talbaya anuu waxaan leeyahay dadku inay kacaan oo ninkan meesha laga eriyo maxaa laga sugayaa 2020 laga sugayo maayo qoomiyada haday tahay afarta ama qoomiyada Soomaalida haday tahay waa soo dhaweynayna si dawlad ahaan shacabka jamhuuriyadda Djiboutina waa inay ogaadaan in maxay haydeenay aan mar walba hadii aan farta ku fiiqweyno dulumka maxay haydeenay ninka muwaadinka ee walaalkay wadanka kula degan farta aad ku fiiqweydo in maxay haydeenay Britolana adu ad noqon doontid ninka amba gabadha la dulminayo daritoole marka waxaan leenahay sidaas uu Abdallah soo sheegay shacabka jamhuuriyadda Djibouti Ilaahay waxa idin ka rajaynaynaa in aad aragtaan danta isku wada jirta qoomiyadaha ku wada nool jamhuuriyadda Djibouti oo ay tahay dan qura ay ahayn dan qof u gaar waa dan anaga naga wada mida waxaan rabaa inaan moogtaa anaga ku sii siqeynaa barnaamijkan
أن مانتا أن أوطالك اللي إن أن محاي هيداني شعب جمهورية جبوتي كجرا جلال كا محاي هيداني قبود السحق در رأى جلال كا كجرا لغا دايرين هيو عفمات كوغا إنا نسكو دول تاقنو حالكا وحاوي وتيبيغ عالمي مدحب بنان سهن تيفي عمر Gabasse وحربا إن أن محاي هيداني شعب جمهورية جبوتي أدو قيحدو أنا شاكتو ربطان كاغا وحمانتا أوربتو يركا أدركا أوتاي يوسف والله وانتا وحربنا هرطانينكا وحالاكو هايستوين أن لو عدي أن لو شاكو ليش أفوكا بوليه أفوكا أنا كولكا ديفونس كو بلابيا مر لباد وحربنا نيو كيرا مدى حيسي دختارك إن اللقيو لا إيغو لباد ومباربنا وحالاكو هايستو هدي كرانا هدا دختارك اللقين بحال نو سيدا وحبا لقو ما هايستي كلو كيرا هلا سيدا وشاكاتي سيان لو سعري ليش على ما نينكا إن أدم حي هيداني أدونك أدجار سيسيد أن أنا جونا ديار أن كون هاي هندي أضربتو إن أتكسر قيد الشو. وأنا ما أدونك وأنا قرني فدراسيون إنترناسيونال دو دوام وأنا قرني أورغانيزاسيون مونديال كونتر لا تورتي وأنا قرني وأسوسياسيون بدنا وأنا قرني مع كورونا فيروس دات كنا بيروغا متجوغان لكن دات بانو جوابي كوا كنا لو نكسو جينا لكن وحربنا محام كورا هذا شغال إن أنت كرن واو حيني ودولد ويان دكتاتير ويان كل كا ويدك تحسيدا يعني لوحيد ادي ادبات امها سنتا حي قدق عمر مرحبا قدقي مرحبا ادبات امها سنتا حي هدي ادربتو انات افكاغا عفر ادكو هذا شدو قومي دادا دو درت الباغنا وعنكو سينا يا وقتي جو مرحبا السلام عليكم الله وبركاته اواي اكي اوكاس خليس وكاني معندي شوف حاجة دي حاسبي تني نونك هيبريني محاييني نونك هيبريني مي منارقا هنه نمه منارقا كادو كاكا هيبريني مي اسي مشاهري السر وعدنا مرسي مشاهري السر وعدي قبط و أباه كاكي انو مفتح كاتي توكي القبط كار رده ميقدا ميقدا حسوك قبط كار رده توكي تاكي اقروي gabootuga garder bika guruka hayti namme hakado sds fan kaabeni hokra guruka hayni gaxis ka hayni gabootulka hayni tabay konton kay laha ayro sa yani gabootulu aw kimo yak biakta mo yak dayla magenay dakhra hin kadda beenihi may dakhra alka dayla ka habeni mata mo yak biak kinin ka hayni kalay to wadi tonna yan batli ummata idna wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa kama yadi أت بعد ما أتصنت هاي عمر وانكو سلام إنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم عبدالله عبدو كمان السلام عليكم عليكم السلام مرحبا عبدالله أديك واحد كسرة يا إنا أتكجوا بتيت محاي هيدني أنا أتباغو برتيدنا محاي هيدني فكر كام محاي هيدني وصوجي دي ولا الكين عمر Gabasse أوله إن حريد سلوسو عليو لقول عليو محاكو الدريسة محاكو ربطاينة تراتي وحويان حريات ديسا ومسو علينا يانو وشاقدي سويان وحو أركيا أمدو كعين وحويان محمد علي يوسف محمد علي Gabasse كلي ماها أمد بدن باكو جرت ماشا أولا الدلمي والدلم كنال حق ملا مقرايسا عدالة مجرتو داتك الله جيجشك اللغو شاقيا أمرو بايقاتان وحويان داتك ببلا مورال بينقدان وحويان أنوكو أدوغوان غارسيي حقوق الإنسان كويا لا San Francisco wan garsiye warqad baan u qoray jawaabeen way la socdaan waxa ka socda Djibouti marka waxa aanu baan qaban kareyna waan qabanay oo waan u dirnay dawladda adduunka waan ogeysiinay ninkani wuxuu yahay waan ogeysiinay ta kale waxaan kugu darayaa aan ka iloobay
صدق رقفة أن كوشي هي أن كل قومي ده عفرت على لقى قاتي على قد جاشان كنتاول وح سيدي هو حسن سعيد ما قرأت صدق هذا وسائل وفي مادين ما قرأت إنسا ساس وبلا سقوط دريا مركا ذاتك ريجبوتي وح كوشي هي أنو حيا لو وناقة حد يحور رياض الدونيسي والله ده حد يبدأ سالو إن عمرنا نين ما قرأت إنسا نين مقرات ماسكها لماها نكرم أسوى لغسو جيدا ما هنا ماشي لكم بطاقيو هنا مبينيس كل شيئين ودبين تيبا بلاتا اللو وريقيني معارضي معارض العنبا واحا ويان داتك وين تشدان حاندين دالك وجعليين دالك وين كريتان واحا وين دالك والله يا شيء داتك لاسكا يا شبا دالك سالغاي من ايا الروح اللي هاي دنيسة وجرتا روسيدا يا سيئ فوال دنيسة وجرتا وياي وياي سي آدي آداد أمها سنتحي وحي دي قصة بيري فنانكي ني بيروبير محمد حبيب بوكو وآدي آد عدقات قانا وهي سي سانقرة حي سنو أن آدي آد محاي هيداني مر والباء عن موتهي عن دقي سنو أن بيروبير قصة دوو السلام عليكم وعليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بروبر ما حد كلا قيب جلسة برنامج كيتي دم ما كتيرنا ما حد كلا قيب جلسة عداد ربط وقف عفرتك كوه هذا يضو وقت يقول نقول يا عداد ربطين لا هذا الشيء تقوم يدع عفرته وهي واحد سلام يا عمر قبسي يو عبد الله عبدو يو ذاتك سهم تي في إيجا يا دقيقة سنة يا ما شاء الله عفرت واحد hadalku runta uu diiday laakiin bilaaru uma socdo bay tiraahda afartu aye ninka umar gabasse ee yusuf ali gabasse waxa haya afarta ina loo sheego waa najib abdalla kamil ninka waxa haysta aye maanta uu ka saari kari lahaa najib haduu qoomiyadiisu u damqayo oo maskiin oo kama shahar haduu هو أركي لها هو صحيح لكن في عبد الله عسنة هي أنه إسماعيل عمر جيلي ولا أغمد دون أيو نبض مد دون أيو فريد هنا العاونو أو تقال لها قريقا دويا هذا أحمد دين وكتيري كيكالي وكتيري وانيشي لسماء موسى أحمد وقول حبي خليلي ووتي لي أول كاس معارضين تي وتي كبيرك وتك واحد لي أول تود في لي ما تي ما نهاري ما دلي يربا هو كساري دون تي إسماعيل ماي وهم كموي الروح مسكر بجد تقال لقى قادم مو يعني سلك لي مجرو بالي إنت أيضا كبير عندنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتبع دوما أتصلت هاي معي هاي ذني بروبير مرضى وحرمنا إن النوشك تيت بارتيجا أتكون جرتيت أنت أنا نكبحين بارتيجا أتكون جرت مجيء وشك دقي سياسة يجا يداو ضيا شيء دوا وايا بارتيجا يوحل إس بي سي فورس بروغريسيف فور نشانزما وحنيش يا والدي بروبير إني كلام بيلود ميلان كجوجنا وحن لابس تجني بروشل بنتيكا لك اللعيبة أبو كاوين أبان قبل ناي أن إسماعيل عمر كيلان بعد سبعتي أن أرنتي بلقوا يوم كافيه باريس بروشل كله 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 سا ولد dadkii warqadaha hayo ee maxaan ku dhahaa arrimaha oo fiican bayna caawin kareeyaan documentation baan doonayna Abdallah Abdo wala hadlaya dad wala dal ee na gargaari kareya taaban warqadaan ka doonayna documentation urke blank ku noo socdo aadi ha dagaal baan ku jirnaa ruksan هذه آد بعد ما أحسنت هاي هذه آد بعد ما أحسنت يا بروبر مر والباء وانكوسوا دوينا هذه آد بان كاجم على العدين السلام عليكم
وعليكم السلام وعد مقشان قفكي علوم كهيا عرمها سي أمبا رحيدي كان لعيو شيغيو بروبير